Soomaaliyeed oo mataqaana la yiraahdo Amira Qurux, taasi oo ka qaraxaysanaysay hooyadeed. Laakiin markii aan ka fiirino dhanka dhaqankeena, xoogaa dumarsan oo aad u qariba. Markaan saa leenahay, baryahan Soomaalida waxaa kusoo bartay waxaa la yiraahdo prank. Adigu waa si qofka Chris mataqaana wax uusan ogeyn looga dhigo halka iyadan mataqaana qofka sameynaya waxaan asaga ee qaraaxiyo sheekiyo qosol ay u tahay qofka kalena murugo iyo walbahaar ay u tahay. Marka brankiga wuxuu ku kala duwan yahay sidiisa brankiga wuxuu ku fiican yahay dhalinyarada laakiin dadka waaweyn kuma habboono. Weliba waalid qofka haddii uu yahay ka baqsiida. Branki haddaad samaynaysaan iska sameeya brankiga ay sameeyaan aadan iyo isxaaf oo lasla ogyahay midka caadiga ah oo qofka wax dhiba aan soo gaaraynin. Maxaa yeelay dee kuwaas habeen maan loo aragnaa waxaa dhihi waxaasan samaynaynaa isaa isasan dhahnaaye la soco kameraa la daaran leerka waa la daaran kadib waxaasan u dhihi branka la sameyn waa caadi fiisi ku raadinaya waa iska caadi dhimanaa. Marka laakiin gabadhan wax ka duumay mataqaanaaye yay keentay oo ah hooyadeed oo magaalada Muqdisho joogto iyadana Malaysia joogtay iyo wacday waxay tiri brankan ku sameynaya. Intee wacday ay la hadashay salaantay iyay tiri hooyay waan joogaa magaalada Muqdisho airportkana joogaa. Maamadii farxad bay mataqaanay meel ay isgeyso iyo weyday bal waxay rabtay codka maamada inay dhageyso farxadda iyo reenreenta ka muuqata. Aniga ma aragti ku xayiranahay wallahi. Maxaa aragti ku xayirantahay bismillaahir rahmaanir rahiim. Maam ku xayiran laakiin ma aragti wax ina surprise ina ka dhiga rabino wax ina ku dhahay rabi ma surprise yani ina ka dhiga rabi ana xamra imaad mugta hooyo xamra jooga ana. Xamra jooga. Ha xamra jooga surprise ina ka dhiga sumaya ilo ogeed ba. Ya? Sumaya. Amira imaadi. Abo xamar ma joogta alaabo ilaahu ii kasbalay ilaahu ii tus igaarkayga muujido. Maamada aad bay u farxday weli waxay aad u sii farxday gabadheedo ka maqnayd inankii wadato iyadana inay mar dhabta saarto aragto farxad wallaahi aan la soo koobi karin waay marka iyada eh maxaa yeelay ilmahaaga markii uu ka maqan yahay meel dheer kaa jiro oo uu ku imaado kulli qofkii waalid ah wax dhalay wuu dareemay laakiin qofka wax dhalan inta badan ma dareemi karo. Farxad wuxuu dareemayaa uu la ilmeynayo qof wuu dareemayaa. Marka haddii qofkan uu yahay dee qof mataqaana hadee iska dhalinyar ah iska ciyaar bay noqon lahayd. Marka maamada markii ay u sheegtay yaa weliba waxay ka sii dhaadhicisay in mataqaana airportka joogto horeysiya ay bixinayso wax fara badan ayay uga warantay. Intaas maamada waxaa umayn arkeyn oo iyada de gabadheedo imaatay bay aad ugu faraxsaneyd taasa wax kasta kala weyneyd. Marka xaaladu iyada halkaa marayso maamada ay faraxsan tahay ayna leedahay maha naahib leh waxaa soo qabo oo cuntadii iyo wixii mataqaana loogu talagalay gabadhii martisoorki soomaali martisoork aad ugu wacan tahay gabadheeda ha ahaataa haday doontee ay diyaarinayso. Gabadhu waxay tiri maya hooyo iska daa brankan kuu sameynaya. Marka maamada brankii way fahmi weyday waxay ku tiri maa igu ciyaareysa aad bay u niyad jabtay. Marka laba mid baa mataqaana meesha ayada ah yaa ka rdimi lahaa qof haddii dhiigkar iyo sokori gaas uu qabo farxaddaas ka badatay daraaddeed dhib bay u geysan kartay. Marka dambe qofka uu dhaho mataqaana waan kugu ciyaarayeyna idan dhib bay mataqaana u geysan lahayd ilaahay baa sababta bixiyey. Laakiin gabadha iyada ah waa in arrimahaasi aysan ku noqonin. Aad bay u fiican tahay mataqaana in haddee waalidka lala ciyaaro lala waxeeyo laakiin waxyaa waxaa jira aan ciyaar mataqaana aan gelin. Farxaddan oo kale waa farxad aada u weyn waay marka tu lagu jeesjeesi karo
معها بل مهما درين كذا عن فيرنو مركي متقن هاي كتري هايو بنقول عليه مقص سك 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 واحد دربنا هاي برانك وسميها انت دربوسه ملاك يا جلال هاي ويل ملاك يا جلال إيمان هاي برانك وسميها هاي أوبامي فحال بين درينك محمد أين كاسو متقنا يقولنا وقرن كرتها وقف من كده محي نقطة نجد جبي قف متقنا إن همونك وقبي إن جبر ديس متقنا أركتو إن أركت إن كي إيه ودتي واحد أنا مثلا قاعد وفرح سنة دقيقات كهر سبده شيء مركبة وقرن كرتها أنت قف ودري مايو مركب إن وحافي عن أن يرضى يوتيوب هذا إيه إن وحياة بس إسكدايا خلته يوتيوب سيدي سبب qofka markii uusan talenti uusan u lahayn ama wax ma taqaan joogta ah uu soo gudbinay isan jirin waxa dhici karta qofka asaga ah in uu ku waasho ya dhici karta maxay yelee wuxuu ka doonayaa waahid alla kibriyay muqaal bu ka doonayaa muqaal la muqaal iyo waahid alla kibriyay ka raba marka qofka uu iska fikirayaa wax dhimaad maxaa sameysa heer markii dambe waxa gaari waalidkiiba uu ciyaaro oo ilaahay ma taqaan sharfay ماشي أعطيني قاسي درجة وليه مركب حافي عن قال يرضى إن أي متغنى وحيابها عين كاسي إن والدك أن لو عيارن إن والدك أن لن يتبنين إن والدك أن لو هرسيد إن عذر إيو نباتو حيالي فرحة داسي فرضة بدن قد بيو في عناد لكن فرحة داسي أورهن أهفي عن لكن ما كان فرحة أنت كفر حسادا أن كن حسادا نحدة أيضا إيه يا متغنى يا إبوكي نسو qofka ma taqaan inuu nidi jabaya adiga iska soo qaad adiga laftaada adiga maanta ilmo dhali ilmi ka ma qinihay oo ku dhalmahaagi hooy am aab waan jooga halkaas aan jooga farxad inta leeg baad dareemi hadduu ku dhaha ma joogi ka warramar waa dhib dhib aad u weyn waay marka waxaa fiican dhalinyarada youtuberada ah in waxyaabaha sidan oo kale ah kadiska in iska daayaan haddii kadis aad sameynayso sida caadiga hadda baraankii soomaali ee sameeyaan intaad sameyso dalla hadasho oo qof ugu horeeyay baraankii dab ah sameeyay iyo mataanay ahayd gabadh inta arkay Soomaalida iyo mid kale oo asna ka daawaday guri barwaaqo asna lagu sameeyaan oo kale oo aad ma taqaanay asna xaalad email xun ay ka gaartay la garanayay mataanay qaab loo sameeyay oo dhididay oo ma taqaanay isbedelay oo aad garan qofka markii oo wixii run in uu yahay laakiin waxyaabaha kale ee Soomaaliya sameeyay wax isla og yahay war xasa sameeynaa saasan ku sameeynaa la socodaa ku sameeynaa hagaas la tagi baraankii ma asa ay u sameeyaan لكن قفكي قفكي لبعض بيقول نقضي براكي طب أحا متقانا يسميه لكن كو سميه والد تاسا متقانا أني حوغا يرد مقضي ما دام والد أنا أحي حوغا لبعطة وين بيعرن تاقية دي نقاليسا مركا مركا سوحان ليحك أني رسول مريد وحيا بها سوكا لي متقانا والدك هلغ إلى علي أد أو قد حدرة والدك كرا مدمع أديا وكاد دونيه محايا لي دائب وجراء وحيا بضان أو أدي أدو أوغين بمتقانا يا كحيريرا marka isku day mar waliba in arintaada ay noqoto mid dhalinyarada khusaysa ee waalidka aad ka ilaalisaan dawadayaal intaasan ku soo koobayaa barnaamijkan kooban ee aan ka hadlay ka wadaas iyada ameer qurux kuna samaysay brank hooyadeed ku sii joogto iyadana maleysiya ayay joogtay kana maxaa xaraabisanaysa ama qosol iyo sheeko iyo iyada kalatay in ay ku kacsato youtubekeeda maanta muuqaal ay uga samaysato intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmano saasina gabi